Waariyo duurjooga waxay galaan buuraha iyo barafka, waxaana waqooyi kaga beegan yihiin dalka Australia. Marka aad eegto dhanka bari, waxaad arkaysaa buuraha dhaadheer ee barafka badan leh. Waxaana halkani ku nool riyo aad u tiro badan, kuwaasoo u gaara dalka Australia, kuna nool 182 dalkaasi. Biyaha ka soo dhaca buurahani waxay galaan bad aad uga fog, baddaas oo lagu magacaabo Badda Madow. Waa dhul aad u taaga oo aad u baraf badan, waxaana laga helaa galbeedka dalka Australia riyo badan, sidoo kalena waxaa laga helaa gobolka lagu magacaabo Queensland. Waa buuro aad u cabsi badan, aadna u dhaadheer, balse iyaga way u fududahay inay koraan, eebbe oo u sahlay awgeed. Waqtiyada xagaaga, barafku waa saayid, waxaana riyahanu cuntadooda ka helayaan ay korayaan buuraha ugu dhaadheer. Waxay gaar uga baxayaan waqtiyaday quuqan yihiin kuwa dhadhay kuwa labi, waxaanay barabixinayaan ama dagaal la gelayaan hirdiya kuwa kale ee yaryar, kuwaasoo ku qabsan kara kuwa dhadig. Heerkulku waxa uu ka hoos maraa -71°C, geesahoodu waa qaaradu dhadheer, dhogartooduna badan tahay, noloshana u sahlaysa. Markasta dagaalkooda salka kuma haya qooq, balse mararka qaar way iska ciyaarayaan, waana isku dagaal baranayaan kuwa yaryar ee labka ahay. Waqtiyada xagaagay kuwa labi, tamartooda waxay ku khasaarayaan dagaalka iyaga dhexdooda, waxaana halkan ay gabaabsi ku noqota khayraadka cuntada. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa Albine Ibanez Scouts, waana nooc riyaha ka mid a kuwaasoo laga helo buuraha, isla mar ahaantaasina kuwa labi ay aad u geesawan yihiin. Marka laga hadlayo cimilada, buuraha baraf kale iyo sidoo kale dabaylaha halkani ka dhaca, riyahani waa qaar halkani la qabsaday noloshoodana u sahlan tahay, markastana ka badbaada masiibooyinka. Deegaan walba iyo makhluuqaadkiisu waxaa u sakhiran sida ay ugu noolaan lahaayeen, waana abuur eebbe, waxaana halkani ka daa rooba barafa.